qoraal ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Wucud ayaa waxa lagu sheegay in kulan ay maanta isugu yimaadeen gudida furinta ee xisbiga Wucud xarunta golaha dhexe ee xisbiga waxay xilki iyo xubinimada xisbiga kaga qaadeen gudoomiye ku xigeenkii koobaad ee ku meel gaarka ah ee xisbiga Wucud kadib markii ay dhageysteen soo jeedinta gudida anshaxa ee xisbiga Wucud isla markaasna ay ku qanaceen soo jeedintaasi waxay gudida furinta xisbiga Wucud cod aqlabiyeed leh ku go'aamiyeen in gudoomiye ku xigeenkii xisbiga Wucud ee ku meel gaarka ah Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni laga qaaday xilki iyo xubinimada xisbiga Wucudba qoraalkaasi waxa ku saxay Injineer Faisal Cali Waraabe gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Wucud dhinaca kalena gudoomiye ku xigeenka xisbigu sheegay inay xilka ka qaadeen Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo la hadlay telefishinka Hoo Cable ayaa sheegay in isagu si iskiya isu casilay waxaana uu ka hadlay sababta uu go'aankaasi u qaatay doorto Hoo Cable waad mahadsantihiin xaaladda dalkana ee saxaafadda iyo siyaasiyiintu waa laba bahooda ka wada warhaya dee xisbiga gudoomiye ku xigeenka xisbiga Wucud oo dee xisbi qaran ah oo xisbiga maanta saddexda jira ugu badda'da weyne ayaa gudoomiye ku xigeenkiisi koobaad ka ahaa dhibaato kale ma jirta waxa meesha yaala uun dalkani wuxuu ku soo halka gaaray tala qaran iyo wal isku joojinaya maadaama ay bilaabantay la iskuma joojinayo xisbigayagiina oo qayb ka mid noqday la iskuma joojinayo anigu dad waxaan ka soo jeedaa Soomaaliland soo dhisay Soomaaliland maanta haday wax ka xumaanayaan dhinacaygan ka qabanaya mana soconayso xisbi mucaarada oo dalka 44% ka helay in la yiraahdo ajenda aan Soomaaliland ahayn buu leeyahay de gudoomiyahayga yiri anna waan ka mowqif duwanaaday maadaama aan ka mowqif duwanaaday de ma haynaan munaafiq noqdoon qarsade waana aad gudoomiyaanu kugu lama jiro saakan xafiiska ugu isku nimidnay waanu naaqishnay waxaan ku dhig gudoomiye sidaad u socoto si hagaagsan maaha aynu ka wada tashanno waxa weeye xisbigan waa xisbi weyn saddexda xisbi de marka kulmiye taladan dalkan uu qabtay waxa weeyaan waxaynu siinay kalsooni aynu ku aqbalay doorashadii xisbigana taatu lamidu sameeyay waxa keenay xisbi 44% dalka ka helay in la yiraa ajenda Soomaaliland ahayn buulay marka waan aniga shirweynaha laygu doortay shirweynuhu u dambeeyay hotel Adam iska dhacay musharaxnimada Faisal lagu doortay ayaa laygu doortay gudoomiye qoraal ayay xisbigu soo saareen gudida fulinta iyo gudina anshaxa waxa la sheegay xilka laga qaaday sidaa daraadeedna aad ka hor dhacayso ku dhawaaqistana as leedahay waxaan kuu sheegayaa shirweynaha laygu doortay gudi fulineedna gudoomiye ku xigeen ma magacowdo gudida fulintu hadii ay ugu magacowday soo dhigto marka ka qaadisteeda sax laakiin shirweynaha laygu doortay daanan rabin bay inaan meeshan sii maranno labada xibta qaala samaxay labada xibta siyaasadda waan ku sii jirayaa la iskuma joojinayada dalka bilaabantayna dhinacaygan ka qabanaya madaxweynaha si shakhsiya lagu tagaya waxaan u sheegayaa xisbiga 44% helay inaan loo maqal xisbi 44% helay inaan loo maqal Xasan Galayd wararka Hoo Cable Hargeysa.